ugu yaraan 7 ruux ayaa ku geeriyootay tiro kale way ku dhaawacmeen kadib qarax gaari loo adeegsaday oo lagu qarxiyay maqaayad ka soo horjeedo wasaaradda arrimaha amniga iyo waliba wasaaradda isboortiska qarxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmada shalay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay qorshe looga hortagayo inay qadhacaan qarxyo gudaha magaalada Muqdisho isagoona habeenkii xalay ahaay kormeere qayb ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho markii uu qaraxa dhacay kadib ayaa waxa goobta gaaray wariyaal waxana ka mid ahayd wariyaha Fartuun Cabdi Nuur oo warkan nooga diyaarisay gaari laga soo buuxiyo waxyaalaha qarxa ayaa saaka ku qarxay meel ka fayl ugu cabo isla markaana ka soo horjeeda wasaaradda isboortiska ee magaalada Muqdisho gaarigan oo nuuciisa ahaa baawurta loo yaqaan kaaribka ayaa wadihii gaarigan uu goobta iskooga baxsaday waxaana ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad shacab ah oo isla markaana ku qaxweynaya maqaaxida iyo dad kale oo wadada marayay waxa sidoo kale uu burbur ka soo gaaray maqaaxida iyo baawur goobta ka agdhaweeyd qaraxan ayaa ugu yaraan waxa ku geeriyootay 8 qof oo isku jira dad maqaaxida ku qaxweynaya iyo dad wadooyinka maraayay qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxa goobta soo gaaray masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waxa saxaafadda la hadlay kana warbixiyay afayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Xalane qaraxu ka dhacay ka soo jeedka wasaaradda isboortiga maqaayada la fadhiisto ka dhacay ku dhawaad 7 qof aad dhacay dhaawacna waa jira gaari saar u qaaya waxa gaarigu marka goob ka fiisay qaxwayaan saakiinta oo maqaayada shacabka ay qaraxu ka dhacay si dhima taalla u naxariisto kaga dhalinyara iyo odayaal maqaayada fadhiyay markii la soo baaritaanka la soo afneero ayuu baan idinla wadaagayna 7 weeye dhimashadu dhaawacna dawaan la qaaday militari rasmiya kama hayo ilaahayna ha u naxariisto ka dhimatay gaariga meesha la dhigay ninkii wadayna deemako gaariga meesha uu ka tagay aadna uga xunnahay dee khasaaraha shacabka gaaray ilaahay dowlad mana dee wax rajaynayna cadowga ummadda ku soo duulay la iska qabto oo meel looga soo wajiyo insha Allah Sidii loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxa magaalada Muqdisho ku soo badbatay dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho Fartuun Cabdi Nuur TV ga caalamiga Kalsan TV magaalada Muqdisho